رئيسي الوزراء حكومة فدرالك سوماليا حسن على غير أي حرق كجري باسمها وزارتها وحبر شده دهي تعلين تسري أدب دي احتر لغو سميي كل كفرتانك أي وحكا سو قيب قل وسيروح اللبانة أغا سميار إيا شقا على كالي رئيس الوزراء أي سوكر من رقيبها أي كومين دسموين كاني وحونا وربحنا كده غيس مسؤولين تو وزارتها سي قارك من حبناها قولها وسيرتها ومناسبة دكا حدلا أي فافاهي قابك أي وزارتها أشقيا وحانا كمدا هذا اللدو دي سيداني wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka wasiirad deeqa iyo qaarka wasiir dowladeena wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiir ku xigeenka iyo agaasimayaasha waaxyaha xogeyaha joogtada iyo dhammaan jaamacadaha dalka daladaha waxbarashada iyo baahda saxaafadda waxaan idinku soo dhaweynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaan annagoo waqtigu nagu yar yahay dartiisa waxaan rabnaa kelmadaha inaan soo gaagaabino marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka shaqaalaha wasaaradda waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaan idinkala soo qayb galo furitaanka wasaaradda inaad ku soo laabataan wasiir waa kaaga mahadcelinaynaa waan aragnay shaqadii weyneydaa ka qabatay taasna waxay muujinaysaa in maaragtay horumar aan ku sii soconno تعلمت سري أنا ما أنت كسوق قبل رئيس الوزراء هو نوه جامن أيه ومقال هذا ونعكسن وحي علامات كتاهي إن مجاله ده يسود ده يسوا حروت عن هذا كهرباء وسارة دجنيد إن مجاله يسود ده يسوا كل سنة دي صون نقول يسوا بيعاد علامات كتاهي وأنا أرى لغو فرحه برشة ده هيك سي أن تكسني أن أجرني ومهمة أقوين أنا رب نضل كم أخبرش سنة وقبل نكو إن أن abuurno waxbarasho si sahlan loo heli karo labo inaan abuurno waxbarasho tayo leh taasi aan u helno waxa loo baahan yahay meel lagu shaqeeyo xaruntani marka waa muhiim markaan xaruntan sameyno waxa loo baahan yahay in siyaasadihii iyo shuruucdii hagi lahaa waxbarashada iyadana aan abuurno taasi shaqo weynaan ka qabanay waad ogtahay in manhajkii midaysnaa ee qaranka aan daah furnay bishii juun oo tallaabo weyn keentay oo aan isleenahay manhajkani wuxuu hadda gunta u dhigay in Soomaalida ay hesho mustaqbalka social cohesion waxa la yiraahdo wadajir bulsho ya in ma arkaysaa uu manhajkan uu guldhig u noqon doono siyaasadii waxbarashada tii guud iyo tii tacliinta sareba hadda waan gudbinay golaha wasiirada waxaan u geynaynaa golaha baarlamaanka idan waxaan rajaynaynaa in meel fiican la marsiiyo waad ogtahay mudane ra'iisul wasaare iyo wasiirada kale iyo dadweynaha baan u sheegayaa imtixaankii midaysnaa qaranka dugsiga sare waxaan qaadnay sanadkii saddexaad sanadkan wuxuu uga duwanaa sanadadii hore waa sanadkii ugu horeeyay oo ugu tirada badnaa ee arday Soomaaliyeed ee gasho 26 sano gudahood waxaan rajaynaynaa sanadka soo socota oo shaqadiisa hadda aan bilaawnay in aan keeno wax maarkaysa dhaxalgal ah oo taas ka sii dano oo sistamadiisa aan hagaajino wasaaraddan waxay naga caawinaysaa markaa in aan shaqadeenna si wanaagsan aan u qabsano maanta waxaan isleeyahay waxaa bilowday marka arintii cusbeed oo ah in shaqada dadku ay qabsadaan la yimaado xilli muayyan ah la baxo xilli muayyan ah inta la joogo maarkaysa howl ay dadku qabtaan oo aysan noqonin wax maarkaysa meeshii la iska joogjoogo waajibaadka ay leeyihiin shaqaalaha oo inta badan aan ku celcelinay inay noo keenaan waxaan rabnaa anagana xuquuqdoodii aan ka bilaabayno inaan siino space inaan siino xarun oo maarkaysa nabadgelyo ay ku shaqeeyaan aan ka filayno in maarkaysa ay wax soo saaraan waxay la tahay tan waa waxyaabaha aan rabno waxbarashada inaan aan hore u sii kaxayno waad ogtahay mudan ra'iisul wasaare xarunta ma noqonaysa tii ugu horreysa aan dib u soo ceshano jaamacadda ummadda qaybteeda maarkaysa gaheer waxaan la soo wareegnay 13-kii bishii juulaay talaabo weynay noqotay dadka Soomaalida ku farxeen maanta halkan aan joognaa waxaan annaga ballan ku qaadnay aan keenayna haddii ilaah yiraahdo xarumihii wasaaradda waxbarashada ee laheed oo idil xafiiskii manaahijta xafiiskii imtixaanaadka xarumihii kaleo maarkaysa oo ma keliya ma aha xamar laakiin meel walba xarunta ay waxbarashada ay ku laheeday meelihii wax looga khidmay jiray inaan soo celinaa naga go'an waxaan ka rabnaa maarkaysa idinkana dadweynaha Soomaalida iyo xukuumaddaba inay arrintaas nagu taageeraan waxaad ogtihiin in dawladda ay kor u soo kacayso dadweynaha waxaan ka rabnaa kalsooni waad ogtihiin tuhun iyo shaki in laga muujiyey sida loo maamulo waxbarashada deeqaha dibadda nooga timaado taas annagoo ka duulayno isbeddelka cusub isla xisaabtanka oo hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha oo la rabo in wax walba ay noqdaan wax cad waxaan maalin dhaweeto aan
aan midabada u aasay guddi maamuli doono deeqaha dibadda nooga yimaada caruurteena la siiya, kaasoo ka kooban xubno ka socda baarlamaanka, qaar ka socda aqalka sare, xubno ka socda civil society-ga, dad ma arkaysa aad muhiim ugu ah bulshada dhexdeeda oo wasaaraddana ay iyadana qayb ka tahay, laakiin wasaaradda ay hogaaminayso. Taas waxaan rajaynaynaa inay keenayso dadka Soomaalida inay kalsooni helaan. Waxaan xaqiijinaynaa mar dambe in aysan dhicin haddii tuhunkaasi uu jiri jiray maanta kadib inuusan jiraynin, oo dadka Soomaalida si cadaalad ah wixii ay loogu soo dhiibo annaga nalagu aamino aan rabno in maarkaysa aan si fiican meel u marsin. Ra-iisul wasaare, waqtigaada wuu yar yahay, waan ogahay. Soo dhowow, waxaan rabaa in maarkaysa halkan aad uun kelimadii dardaaranka aad ugu siiso. Ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa sheegay in tallaabada ay qaadeen wasaaradaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo shaqaalaheeda ay muujinayaan in Soomaalidu keligeed ay wax qabsan karto. Anku adeegsaday idinka xooggiina xoola shacabka Soomaaliyeed aad ka soo aruuriseen, waqti idinka waqtigiina aad ka guyseen, iyo idinkoo gartay inaad idinku isku tashataan inaad taas wasaaraddu ku furteen, horta waa tallaabo cusub oo dowladnimada Soomaaliyeed ay hore u qaaday. Waa idinkugu hambalyeynaya marka hore. Waxaan rajaynayaa marka taasna inay wasiirada kaloo halkan jooga iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha iyo cid walba inaan ku daysanno oo ay tusaale noo ahaato. Haddii sartan wasaaraddii waxbarashada ahayd aan intaan dib u dhisnay, shaqaalihii wasaaradda isugu yimaadeen, wasiirku uu fadhiyo, wasiiradii kale oo xukuumadda ay halkan joogaan, macnaheeda waxay tahay sar walba oo ay xukuumadda iyo dowladdu lahayd waa la dhisi karaa haddii aan annagu u soo jeesanno. Intaas ka sokow, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waa wasaarad aad u muhiima. Caruurteenna in wax la baro waa sida keliya aan ula tartami karno dunida inteeda kale. Adduunyada sida keliya aan ugu soo laaban karno waa inaan waqti iyo xoog gelinaa in caruurteenna wax la baro. Caruurta wax la baraayana ma aha caruurta xamar joogta keliya. Wasaaraddu waa inay ogaataa inaanay wasaarad u ahayn dadka xamar jooga, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u tihiin wasaarad, dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u adeegtaan, weliba aad si cadaalad ah ugu adeegtaan. In deeqaha waxbarasho uu wasiirku ka hadlay si daahfurnaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan loogu qaybiyo, weliba kuwa ugu mudan la siiyo, waa tallaabo aan xukuumaddu ay soo dhoweynayso. Waa qayb ka mid a isla xisaabtanka, waa qayb ka mid a soo celinta sidii ummadda Soomaaliyeed ay dowladdeeda ku aamini lahayd. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay iyadu ogaato meel walbay joogto dowladda la sheegayo iyada inay tahay, iyadu inay dowladda tahay, annagu waxaan nahay adeegayaashii dowladda, iyadu inay dowladda iyadu iska leedahay, annaguna aan nahay dadka iyaga u adeegaya. In wasiiradu ay sidaas u hadlayaan, in wasiiraday sidaas wax u fahamsiyiin, in wasiiraday sidaas wax u maamulayaan, waa tallaabo cusub oo la qaaday. Wasiir, waa idinkugu hambalyeynayaa wasaaradda, waxaan idinkugu hambalyeynayaa meel wasaarad fiican maadaama aad samaysateen inay shaqadiinu sii badnaan doonto, waqtiga aad shaqaysaan uu intii hore ka sii badnaan doono, wax soo saarkiinu uu badnaan doono, ummadda Soomaaliyeedna ay ku diirsan doonto waxa aad qabataan. Ugu dambayntii, wasaaraddu waa qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Sida idinku aad u wada shaqaysaan, sida idinku aad ummadda wax u tartaan, sida idinku aad isugu dhowaataan, sida idinku wada shaqayn caafimaad leh aad u samaysaan ayaa saameynaysa bulshada inteeda kale. Idinku marka waa inaad bilowdaan dhaqan cusub oo ka duwan dhaqankii hore, maadaama hadda aad bilowdeen dhaqanaha inaad si iskaa wax u qabsaha meeshan aad ku dhistaan, waxaa laydinka rabaa dhaqankaas wanaagsan inaad gaarsiisaan bulshada iyo dowladda inteeda kale. Waa idin hambalyeynaya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Muuse Maxamuud Ciiso, Muqdisho Filmis, magaalada Muqdisho.